أنا أبغى قصاري دوتي دعوة muuqaalkan السلام عليكم جماعة صاحبتي كسب لو عبد الرحمن ما أنت واحد برضو أنا قاب خلاص ما يستوي جيميل أما جيميل أكونت قاب خلاص ما يستوي أو إيميل وإحنا بنقول صادري كرا قاب خلاص ما يو جيميل عصب وهي وإحنا إيمانا هنا جوجل أما بروسر كنا نصفرنا هنا وإحنا لنا هي جيميل ساين أب أما جيميل كلي هذا قرطي أما create جيميل واسكو هذا مد marka halkan create gmail-ka ay noo soo saaray adiga xagga dambe uu ku dhigi karaa halkan hoose uu dhigi karaa laakiin inaga xagga igu sareysiin noo soo dhigay taasaan ku dhufanaynaa marka halkan buu ina keenay halkan baan ku sii dhufanaynaa create an account qaabka loo samaysto halkan nagu sharaxayaa halkan qaabka loo samaysto nagu sharaxayaa kadib create account baan ku dhufanay bogan cusub inoo soo saaray waa bogi sign in-ka ama waa halkii laga geli jiray marka waxaan doonaynaa inaynu sameeyno halkan baan ku sii dhufanaynaa create account for my personal use banu leenahay for my personal use way magaca ugu horeeya halkan waxaan ka dhigaynaa Ahmed عبد الرحمن ما قد جينا أما أحمد عبد الرحمن نجس بينه لنا هاي بشي ولا شيء بينه قد جينا هالكن مارج سجالي وتبين كيدي كوني سجال بقول بي سجاشن كينو نكاس الشيء بينه قد جينا وأنا نميله أما والله نجس بينه لنا هاي مركب حلاقة يا بينه لمبر إنه ويديو مركب نسمينه إنه iyo inaanu ina weydiin labadaba marka waa nasiibkaadu hadii ku weydiiyo telefoonkaaga gelini waa caadi ee bayga toos buu soo dirayaa SMS code buu ku soo diri doonaa kadib halkan waxaan ka dhigaynaa Ahmed Seki 212 bal intaas aan eegaynaa Gmail-ka hore waa loo samaystay 2120 hore loo samaystay kadibna waxaanu leenahay 2437 baan raacinayaa raaciyay password-kiina waan idan ku qortay laba jeer baad password-ka gelinaysaa waayahay inaga spanadi phone number-ka aniga wuu weydiiyey mana dhaafi karo marka lambar baan gelinayaa markii baan geliyay code-kan hadda sugayaa code-ka wuu soo diray code-kii baan gelinayaa recovery email buu guri email haddii email-kaagani kaa xumaado lagugu hagaajiyo lagugu diro code-ka skip baynu iska leenahay kadibna Ahmed Seki 2437 inoo sameeyey next agree baynu leenahay markuu inoo soo dhigo terms privacy and terms-ka sidaasaynu ku sameynay Gmail hadda Gmail cusub saasaynu ku sameynay haddaynu Gmail-keena tagno waa kan inoo sameysay Gmail-keeni markaan Gmail-ka tagnay sidaas ayaa loo sameeyaa Gmail-ka cusub